أرديدة كلا دوونا وحكا براتا جامعات تودر انترناشنال يونيفرسيتي مغالا دبرعو ويشيكتي وسارد وحبرشد يتعلين تسرى سمال لانين يكلا نقطة رقصة دي جامعات ديمو أي ماانتا وحي بقلال كمدارت دو حكا براتا جامعات دا ساي مدهارات سلمية كديان قدها مغالا دبرعو أرديدة كلا دوونا وحكا براتا جامعات دينا يا وحي اللوكو سومارين سوغي دواوين مغالا دبرعو يوغون سدو كلا أرديدة كهر مدهارا دي حرونت وسارد وحبرشد يتعلين تسرى سمال لان اي قبل كتبدر يسدو كلا حفيز كمامل كقبل كا أرديدة يا وحي عبشدو دو دارانا جامعات تقدر انترناشنال يونيفرسيتي وسارد وحبرشة دي تعلين تسرعي الشيكتاي إنه كلا نقطة رخصة دي وحاني أرديد نتلمامين إن جامعات ناية تهي جامعات دوغو تهيد سرعي سقبل كالتقدر إسلا مركاسنا ني وركاسي كسو بحي وسارد وحبرشة دي قادن ينين وحاني سودو كلا دل يرد نسيدين هال قدقية كلا دوين إسلا مركاسنا يكغو سهور جيدان قوان كاسي وسارد وحبرشة دي تعلين تسرعي سمالي لان وحانا كم إذا هال قدقاسي كالتاق من تقدر انترناشنال يونيفرسيتي wasir naqan iyo sidoo kale kuwa kale dhalinyaradaasi ayaa waxay ka hadlay dareenkooda iyo sidoo kale sidee warkaan iyagoo fariin culus u diray xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland dareenkooda ardayd weey muujiyeen hotel dhan international university ee looma qaybin karo mana ogola maanta gobolka markaa mudaharaadna waxay noo qabteen 14 saacadood inuu sii ku sidii raali galin ka bixiyo qodobadu halkii laga galay caawo hurdaaye horta kale laysan ninkii caana baas dhama een isaga waxba oranmayno masuulmaha maanta masuulmaha waxa leenahay dadka jirada wadanka go'aamiyay madaxweynuhu oo reeyo cadaaladu waa sidii cawsha kaliya hadii aan wax raga qabanin dabaalaha la dhaaf doono magacaygu waa Iskiri Cabdiraxmaan Faare waxaan kamid ahay ardayda dhigata jaamacadda Tegdar International University waxaan aad iyo aad ugu xunahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka waxbarashada ee uu leeyahay waxaan laalay ama aan xiray jaamacadda dhigatay in ka badan 600 arday هذه يا بنو قحن هاي وحنا لنا هاي رخصة دو سير لنا قطة ما هم من ناقلن تاريخ هاد دي تبلو قلنا قطة تام عدو يدو مقع أد سيدتا أي اللي بده يكون يكون يتبان كتير إذا كان رخصة دسي هاد إذا رخصة دسي هاي نقولنا ما نانتقنين وقدام بنتي مركي مقع على بدلينا ورقدي وسير كحجان كساس هاي وين تالا وسير كحجان كي بحرفة أنا قلنا سواق يبقلي مقع يتشق دير بانو كفاننا إنا ده دنا ما أنت ترى هذا وان رخصة دي كلا لابنا وأرنا كوقن من وحن كلا يمدنا مسير واحد كوكول درايسته هو جامنتي وسارته مدح لو تاي waxaad ku guuldareysatay inaad wasaaradda wax barashada hoggaamiso waxa kugu baaqnaa 24 saacadood soo socda inaad saacisho 800 arday baad doonaysaa inaad mustaqbalkoodii ku rido marka caruurtaadi iyo ubadkaagi soo saaf gareysay anagu tanaan u halgamayna tog dheer kama tagayno waxa doonaysaa inay dhalintu tahriibto taasina waxa weeyaan wax suuragal ma aha tanaa soconaysa waxaan kugu baaqaynaa kugu baaqaynaa waxaad ku guuldareysatay midaan wasiir inaad hoggaamiso wasaaradda wax barashada tani waxay tilmaamaysaa hay'ad darrada wasaaradda wax barashada mudana wasiir saacil taasa midowna noo kala cadeyso in go'aankaagu shaqeynayo iyo in go'aankaagu agaasimaha ka hooseeya uu shaqeynayo haddii noqon weydo jaamacaddan aad u soo jeesateen agaasimuhu marka ugu horeysa uu soo jeestay ka hor adiga ee go'aamada uu kugu soo gudbinayay waa jaamacad taagnaanaysa tayada tacliinta gobolka ay ahayd tayada tubtidaasani tayada u haynaysaa oo jaamacad jirta u noqonaysaa midoon baan kuu sheegaynaa inaad iscashiso iscashiso sababtoo waad ceebowday kursiga cadaalad baa lagugu fadhiisiyey cadaaladdina waad garan weyday annaga kuu garanaynay een waxaan halkan baaq uga dirayaa horti madax meel ka sare soo taabtaa ma jirto waxaan ka baaq uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intaan aan u tagin baaxda een waxbarashada waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxaan u nahay dhalinyaradii mustaqbalka waxaan u nahay kuwa idin bedeli doona waqtiga soo socda mudane madaxweyne waxa la noogu talagalay in aanu taariibno oo aanu badaa isku shubno haddii waajin diginu sidaa yahay oo wax go'aan idin ka go'ay xagga dawladda waxaan kaloo aan baaq u dirayaa habane waxaan leeyahay wasiir hadalka aad tiri waxa aad ku dhaanta marwada Samsam hadalka ay tiri waa hadal go'aan oo saxbi u ahaa laakiin adiga oo nin ragay inuu hadalkaagu dhabacleec noqo waa ceeb ninka raga wax lagu ogaa hadal adag iyo codkarnimo iyo go'aan meel taagan shalay waxaad lahayd jaamacadda way jirtaa maantana wax leedahay ma jirto waxba la iska xilaa aqli ma aha wasaaraduhu waxaan leeyahay wasaaraddu iyo wasaaraddu sharci ayay leeyihiin wax kasta oo sharci ayay leeyihiin in wax la iska xilo oo wax kor la qiimeeyo jaamacadaha ayaa muhiim waxa weeyaan maalintii berigii hore saacad dheel aqoonsanayna waxaa dinka kiwa ka haya ka hadlay annaga oo maanta joogno dalkayagii u hurnay aqoontayada inaanu ka baranno dalkayaga oo diidnay inaan meel kale u baxno inaad maanta tiraahdo waan xidhnay jaamacaddii Tegdar International University oo ahayd shalay toolataad u wanqalisay ahayd markaanu ka soo goosanay oo ah waddan Foriana ama ajnabiya oo aan maanta nimid dalkayaga hooyo go'aanna ku qaadanay ardaydu ku qaadatay go'aan in laga dhigo jaamacad tirsan gobolka Tegdar aad tiraah oo wadaniya oo loo kala aad tiraahdo wasir waxaan kala
laabtay albaabadii waa khald meel ka dhaca mana aqbalayno wasir waxaan ku leenahay waxa tahay aabahaayo waxa tahay wasiirkii waxbarasho Soomaaliland oo dhan wasir kuma qalanto in aad tiraahdo waan kala noqday jaamacadda iyo dhalinyarada mustaqbalkooda inaad baabiso wasir please and please wax kugu haboon inaad xilka si degdeg ah uga dagto waxaan la yeeyay mudana wasir uma qalantid xilkan aad haysid shaqadan uma qalantid isku soo wada xoriyo jaamacadda Togdheer International University ee magaalada Dubrow ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya gobolka Togdheer ayaa waxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay sheegtay inay kala noqotay ruqsadii lama garanayo waqti xaadirkani qodob rasmi ah wasaaraddu u xogsatay kala noqoshada ruqsadaasi waxa Khalid Bakayle fogaanada ka xorta Star TV Burco